barqanimadii maanta ayaa waxa ay qaraaxyo galgaleen hoteelka dayax oo ay deegaansanayeen ganacsato siyaasiyiin iyo odyaal dhaqan qaraaxii ugu horeeyay ayaa waxa uu ka dhacay iridka hore ee hoteelka halka intaasii kadib waxa hoteelka gaari ku yimid dable ka koobnayd shan ruux oo isku dayay in ay gudaha u galaan balse ciidamada ilaalada u ahaa hoteelka ayaa toogtay inta aysan gudaha u galin inta ay socotay israsaasaynta u dhaxaysay dableeda iyo ilaalada hoteelka waxaa gaari la dhigay banaanka hoteelka ku dhawaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen waxaa goobta soo gaaray ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyada oo ay isku gidaameen hareeraha hoteelka si ay amniga u xaqiijiyaan Cabdirasaaq Umar Maxamed wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dawladda oo la hadlay warbaahinta marka uu weerarka dhacay kadib waxa uu sharaxaad ka bixiyay sida ay wax u dhaceen iyo qaabka loo soo badbaadiyay dadkii gudaha hoteelka ku jiray laba baabuur ayay ahaayeen baabuurka koowaad wuxuu ahaa baabuur dhayna ah oo dhuxul waday albaabka hoteelka ayuu soo galay lagu soo qarxiyay waxaa jiray asagana sida mid lamida baabuur nooha ah oo ay saarnaayeen ilaa ay 4 qofood isku day hoteelka inay gudaha soo galeen laakiin ay u suurtoob weysay inay soo galaan intaas kadibna guri hoteelka gadaashiisa ah galay ma hadda sidaan hor u soo sheegay waxa iskale labada ciidamada amniga iyo ciidanka hoteelka ilaalinaya oo difaacooda uu ahaa difaaci aan mar walba u sheegayna hoteelada inay galaan laba difaac inay sameystaan marka dhimashada iyo dhaawacan rabaa inaan wax ka yiraahdo ciidamada amniga waxaa kaga dhintay saddex qofood nin boliis ah iyo laba ciidamada niisa ah ayagana waxay ahaayeen dad mujaahidiin ah oo ilaahay dartiis u dhintay ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu jannada firdaws u geeyo wariyeyaasha magaalada muqdisho ayaa ka mid ahaa dadkii maanta ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay hoteelka dayax sawirqaade faarax cabdi warsame a b isaga oo ku sugan cisbitaalka madiina ayuu la hadlay star t v waxa uu nooga waramay waxa uu ka ogyahay qaraxii dhacay iyo xaaladiisa caafimaad sida ay tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadii saac iyo barkii subaxnimo ayaa qarax weyn wuxuu ka dhacay wadada maka almukarama khaasatan hoteelka loo yaqaano dayax halkaasoo run ahaantii khasaare aada u fara badan ay qaraxaasi geystay oo isku jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aada u baahsan oo maxaan ku yidhaha ku yimid dhismihii meelahaas ku xirnaa xaaladdu aad iyo aad bay xumayd sida caadada ahayd wariyaashu haddeed mihnadooda ayada ahayd ayaa markiiba gudagaleen meeshii ayay tageen balse nasiib darro waxaa dhacay qarax kale oo si lama filaana u dhacay baabuur qaraxyada waxyaaba qaraxa ay ka buuxeen ayaa meesha maxaan ku idhaahdaayay ku diyaarsanaa dawriyaasha iyagoo meesha shaqadooda gudanaya oo aada u mashquulsan ayaa qaraxii labaad dhacay taas way midda dhaawac naga soo gaaday alxamdulillahi rabbil caalamiin anigu aada iyo aad baan u fududahay dhaawacaygu u fududyahay balse saaxiibadayda ila shaqaynaya rag ka mid ah oo fara badan ayaa hadda dhaawaca oo haba u badnaata lugaha iyo gacmaha iyo garb maxaan ku yidhahday ilaa maanta daba wariye oo maxaan ku yidhahda gudaha iyo dibadda u kala shaqeeya ayaan hadda xusi karaa intii aan arkay agaasimaha cisbitaalka madiina dr maxamed yuusuf oo la hadlay warbaahinta waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhaawacyada cisbitaalka la soo gaarsiiyey hadda waxaan maraynaa intaan registrationka sameynaynay oo weliba xataa aan dhihi karin yacni intaasaa timid waxaan hubnaa waxa waaye ilaa 28 dhaawaca ayna soo gaartay weli saa u jeediin ambulansyada waa soo galoo haayaan dhaawac badanaa imaanu haayo isbitaalka waa lagaba arko shaqadii iyo hawshiyan ku jirnaa waxa waaye yacni dhaawacyada badidooda waxa waaye dhaawac oo aan isleenahay waa xallin karteen hadda ilaa hadda waxaa jirto saddex oo qof oo aada iyo aada u dhaawacan oo xaaladooda yacni critical ay tahay iyagana waa la tacaali doonaa oo wixii aan u qaban karno iyo waxa aan u samaynayno waan u samayn doonaa maalintii arrintan ma ahan wax ku cusub dhaayaha bulshada dhowr jeer oo hore ayay qaraxyo ka dhaceen qaar ka mid a hoteelada ku yaala magaalada muqdisho xasan mustafa isxaaq xasantoob star t v muqdisho